mas-uuliyiinta degmada Buro ayaa saaka silas miya u bilaabay adkeynta mooska magaalada biyaha ka celiya oo ay soo jabiyeen roobabkii waaweynaa ee ka da-ay magaalada Burco. Mas-uuliyiinta degmada Burco ee arkacayaan duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa gaadhay goobta ay ka socotay shaqadu. Xildhibaanna ka mid a golaha deegaanka degmada Burco ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha mooska, waxaana ay sheegeen in ay bilaabeen adkeynta mooska iyagoona fariimo kala duwan u diray bulshada gobolka Togdheer. Maanta inuu soconayo muddo inta uu dhammaanayo mooska weyni, mooska weyni wuxuu ka soo bilaabmaa toga magaalada Burco, waxa uu ku dhammaadaa kantaroolka magaalada Ood Weyne agtiisa ayuu ku dhammaadaa. Qaybta markan ka gudubna waxaa jirta qayb kale oo la yidhaahdo iyaduna wixii shacabka ka shisheeya ama la yidhaahdo Baliga Laba Cali, iyadana haddii la ka dhigo xaafadaha Qunyardega iyo Cuquba iyo shacabka iyo wixii la mid ah, qaybtaasina waa la mido iyadana haddii la ka dhigo. Markanu qaybta dhammayno waa bilaabaynaa wiig inaanu wadno, in mooskana la adkeeyo, kadibna moos kale la dhigo. Oo kan magaalada baa dhaaftay, daarihii baa dhaafay, sababaha awgood usii joogi maayo cimri ahaan. Markaa waxaan runtii aan halkan uga baaqayaa gacmo wadajir bay wax ku wada jabiyaan ganacsatada iyo wixii injineere ee talahaya iyo wixii qorshahaya ama tabarucaad ugu deeqaya in ay runtii nagala soo qayb galaan. kaga qayb galaan waxaan ku codsanaynaa garaasatada inay ka qayb galaan. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa sheegay in ay wadayaan hawsha mooska ilaa inta laga adkeynayo, iyagoona bulshada ugu baaqay in ay ka taxadaraan biyaha roobka waqtiyada xilli roobaadka. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa, mushkiladuhu waa dhacaan, laakiin innaga laftigeennu haddaynu qayb ka noqono waa dhibaato, oo haddana dadku hadhowto ay cawdaan. Dad badan baa wadooyin yareeyey ama wadooyinka maarta wax dhiga, sidaa awgeedna uu daadku iyagu isku soo celiyey oo hadhowna cid kale saaray. Halkan maanta sidaan uga shaqeynayna waxaan ugu talagelaynaa inaan 10 sano oo dambe biidnillaah biyahaas magaalada aan maartay ay ka hayso, laakiin daadka roobka daayay 15 saacadood uu soconayay daadkiisu, isaguna wuxuu daayay in ka badan 7 saacadood. Waqtigii suxuurta ayuu bilaabmay, 12 maalinimana uu dhammaaday. Waxaa la odhan karayaa waxa weeye roob aan indhowoodina soo marin oo noociisa kale aanu ina soo marin. Hawlgalkii waan ku jirnaa, waa arkaysaan maanta waxaanu ka soo bilownay meelihii aanu sahminay ee halbowlaha uu ahaa inay biyuhu ka soo bixi jireen. Waa ballan qaadaynaa wixii awoodayada inaan biyo dambe magaalada ah runtii aan laga cabanin. Haddii laga cabanayana ay noqoto inta gudaha iyo majaroorku keeno, laakiin biyo daad ka yimaada aad iyo aad baan uga howlgelinaa. Waa arkaysaan Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.